kulan haboon daawadayaal meel kasto aad naga daawanaysaan iyo goob kasto aad ku sugan tihiin waxaad ku soo dhowaataan war waxaan idiinka haynay soomaalida iyo caalamka warku waxaa idiinka imanayaa tv gaysta studiyihiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa warka waxay idinla soo codsiinaysaa anigoo leila aadan faaraxa qodobada aan idiin hayno kuwooda u door karroona waxaa ka mid ah madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa shacabka somalilan ugu hambaliyey xuska maalinta qaran ee 18ka may ee 2020ka waxaanu warbixin idiinka diyaarinay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay somalilan sannadihii u dhexeeyey ee 1960kii ilaa sannadkani aynu ku jirno ee 2020ka madaxweynaha tansaaniya ayaa sheegay in dhirta dabiiciga ay tahay daawada ugu wanaagsan in lagaga hortegi karo covid-19 daawadayaal kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobadaan idiin hayno kuwooda u door karro imikiyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan intaynaan guudagelin qodobada faahfaahintooda qadar xayeysiisa